madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo khudbad ka jeeday munaasabadda dhaqangelinta heshiiska nabadeed ee u dhexeeya dowladda suudaan iyo kooxaha hubaysan ee gobolka iyo koonfurta dalkaasi ayaa soo bandhigay garab istaagga shacabka iyo dowladda soomaaliya ee ku aadan xaqiijinta nabadda xasiloonida iyo midnimada walaalahooda dalka suudaan madaxweynaha ayaa tilmaamay in shacabka iyo dowladda soomaaliya ay khibrad weyn u leeyihiin dhibaatada laga dhexlo colaadaha sokeeye waxa uuna ka warbixiyay murugada iyo dabadhicii xanuunka badnaa ee dalkeena kasoo gaaray dagaaladii sokeeye oo maanta shacabka soomaaliya ee gacmaha sidee ay uga gudbi lahaayeen saameyntiisa Excellency Salva Kiir, President of Republic of South Sudan, Excellencies, Presidents, Prime Ministers, Head of State and Government, Distinguished Guests and Ladies and Gentlemen. It's an honor and privilege to participate in this historic celebration of peace, stability and unity in Sudan. I thank His Excellency President Salva Kiir for extending this important invitation to me and my delegation and for hosting this peace agreement. I also thank and congratulate him and his Sudanese counterparts, most notably His Excellency Abdel Fattah al-Burhan and his Prime Minister, Dr. Abdullah Hamdok, as well as all stakeholders for playing an important role in making this peace agreement possible. Mudane Salva Kiir, madaxweynaha Jamhuuriyadda Suudaanta Koonfureed, madaxweynayaasha Ra'iisul Wasaarayaasha iyo madaxda horkacaya waftiyada dowladaha matalaya marweyn iyo mudanayaal martida sharafta leh waxaa sharaf iyo nasiib ii ah inaan ka qayb galo munaasabadan loo sameynayo nabadda xasiloonida iyo midnimada Suudaan waxaan u mahadcelinayaa madaxweyne Salva Kiir sida uu gogosha ugu fidiyay heshiiska nabadeed ee Juba iyo casuumaddan muhiimka ah ee uu fidiyay aniga iyo waftigayga waxaan kale u mahadcelinayaa mudane Abdel Fattah al-Burhan madaxweynaha Suudaan ra'iisul wasaarihiisa mudane Dr. Cabdalla Xamduud iyo dhinacyada ka qayb qaatay in heshiiska nabadeed uu noqdo mid suurtagalay dabcan maanta kaliya ma ahan maalin u wanaagsan shacabka iyo dowladda Suudaan balse waa mid sidoo kale u wanaagsan dowladaha walaalaha ah ee dhiirigeliyay isla markaana taageeray geeddi-socodka nabadda sida dalkayga oo kale muhiimaddu waxa ay tahay inaan si wada jir ah u xusno in maalintani ay tahay bilowga in la helay mira dalka ay nabaduna dhaxal siiso taasi oo ay tahay inay ku faraadeeyaan dhammaan bariis Suudaan iyo shucuubaha kale ee gobolka Geeska Afrika The Juba Peace Agreement is important for Sudan in many ways but most crucially because the entire process was owned and led by the Sudanese government and people and of course the facilitation of President Salva Kiir as His Excellency Prime Minister Abdullah Hamdok stated earlier in the process, quote, this is Sudanese peace made with our own hands and by our own efforts, end of quote. The effective implementation of Juba Peace Agreement has the real potential to bring lasting peace, stability and hope to Sudan with the end to hostility in Sudan. The silence of guns in these regions would also mean a better future for our entire region and by extension, the whole world. Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, I am deeply privileged and honored to witness the signing of peace agreement today. I congratulate the Sudanese government, people, and all the stakeholders who made this day possible. This is a historic occasion for Sudanese people and the entire region. Accordingly, I am confident this agreement will pave the way for good governance, inclusive politics, and a strong economy that will ensure Sudan and its resilient and proud people fulfill their personal and national ambition and potential going forward heshiiska nabadda ee Juba
waxa uu siyaabo kala duwan muhiim ugu yahay Suudaan, balse tan ugu muhiimsan ayaa ah in hannaankan oo dhan uu yahay mid ay wada leeyihiin dadka reer Suudaan iyo dowladdooda, sida uu horeyba u sheegay mudane Dr. Cabdalla Xamduug. Tani waa nabad ay reer Suudaan leeyihiin oo lagu sameeyay gacmaheenna iyo dadaalkeenna. Haddaba sida rasmiga ah ee loo fuliyay heshiiska nabadeed ee Juba ayaa yeelan kara saameyn mug leh oo nabad waarta lagu gaaro xasilooni iyo rajo ay hesho Suudaan, iyadoo ay taasi ka dhalanayso joojinta iska horimaadyada ka jira Suudaan. In la damiyo colaadda iyo dhawaaqa hubka yaalla gobolkan ayaa ka dhigan in mustaqbal wanaagsan uu wajaho guud ahaanba gobolkeenna iyo dunida inteeda kaleba. Mudanayaal iyo marwooyin martida sharafta leh, waxaa nasiib iyo sharaf weyn ii ah inaan goobjoog ka ahaado saxiixa heshiiska nabadeed ee maanta dhacay. Waxaan u hambalyeynayaa dowladda iyo shacabka Suudaan iyo dhammaanba dhinacyada garwadeenka ka ah in heshiisku dhaco. Waa guul taariikhi ah oo u soo hoyata dadka reer Suudaan iyo guud ahaan kuwa gobolka. Waxaan garwaaqsanahay kuna kalsoonahay in heshiiskan uu dhabaha u xaari doono dowlad wanaag, siyaasad loo dhan yahay, iyo dhaqaale xooggan oo u sahli doona dadka reer Suudaan inay ka guul gaaraan hammigooda iyo horusocodnimadooda, maadaama ay ku tilmaaman yihiin The Somali people have gone through the same painful journey as their brothers in parts of Sudan affected by conflict. We have seen the pain, misery, and failure caused by internal strife. We have shed blood, lost relatives and friends, and we almost destroyed our country. Thankfully, now we are working hard to rebuild our country together. But the challenges of establishing a democratic, inclusive, and progressive nation after internal conflict is something we understand all too well. I have said many times before, the road to conflict and destruction is simply easy and often very speedy. However, returning from the dark point of any nation takes sacrifice, compromise, dignity, and above all, courage. In the case of post-conflict states, courage is in compromise and forgiveness, while success is in sincere cooperation for sustainable development. Dadka Soomaaliyeed waxa ay mareen safar xanuun badan oo la mid ah kan ay mareen walaalahooda ku nool qaybaha ay saameeyeen dagaalada ee Suudaan. Waxaan aragnay xanuunka, murugooyinka iyo fashilka ka dhashay dagaalada sokeeye. Waxaa daatay dhiig badan oo birimageyda ah. Waxaan dagaalada ku weynay ehelo iyo saaxiibo. Waxaan ku siganay inaan dalkeenna burburino. Alla mahadi, hadda waxaan si xoogan uga shaqeynaynaa inaan si wada jira dalkeenna dib ugu dhisno, walow sida aan wada ognahay dal dagaalo sokeeye soo maray ay ku xiran yihiin caqabado ku saabsan in la abuuro qaran dimuqraadi ah loo dhan yahay oo horumarsan. Marar badan ayaan ku celceliyay in waddada burburku ay u muuqato mid fudud in la qaado, isla markaana aad u dhaqsiyo badan, balse in waddada mugdiga ah uu qaran ka soo laabto waxay u baahan tahay nafurnimo, isu tanaasul, iyo geesinimo. Dalalka ka soo baxay xasaradaha, geesinimadu waxay ku jirtaa tanaasulka iyo iscafinta, iyadoo ay guushu ku jirto iskaashi iyo horumarka waara. Haddii aynu nahay Soomaali, waxaan aragnaa in Suudaan leedahay mustaqbal wanaagsan, iyadoo ay dadkeedu si dhaba u heshiinayaan, dhabarkana u jeedinayaan sanado badan oo dagaalo ah. Tani waa bilowga safar loo galay midnimo xoogan iyo Suudaan higsanaysa danta guud iyo walaalnimada dadkeeda. Heshiiska nabadeed ee Juba waxaan mar kale leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ha yeeshee, si loogu fara adeego heshiiskan maanta la saxiixay, waxaa muhiim ah in dhinacyada qaybta ka ah heshiiskan ay sii wadaan wada xaajoodyada si ay u sii xoojiyaan siyaasad loo dhan yahay iyo dowlad wanaaga oo faa'iido u ah shacabkooda. Mar kale, waxaan ku kalsoonahay in xasilooni, horumar iyo barwaaqo xidhi doonto heshiiskan. Waxaan idin rajaynayaa in si dhammaystiran loo fuliyo heshiiska. On the Juba peace agreement, I say again, congratulations, congratulations, brothers and sisters in Sudan. However, to sustain today's signed peace agreement, it's important that the Sudanese stakeholders continue their productive dialogue to further strengthen
inclusive paths and good governance for the benefit of its people. Again, I am confident stability, progress and prosperity will follow. I wish you all well and successful implementation on this peace agreement. I thank you all. madaxweynaha ayaa kula dardaarmay dhinacyada heshiiska in si rasmi loo fuliyo heshiiska nabadeed ee Juba, kaasoo yeelan doona saameyn mugle oo lagu gaaro nabad waarta, xasilooni iyo rajo ay hesha Suudaan, isagoo xusay in marxaladihii iyo dadaalladii la soo maray in lagu gaaray heshiiskan wadajirka ah. Muuse Maxamuud Jiiso, Star TV, Muqdisho.